بسم الله الرحمن الرحيم لغسيلا هلكن واكين ان قودبدا ساكن وها اوغو واوين ديارده دغال وحاله دقيمه خوغن كاغيستاي ديغانا ودخيا مغالوينكا غورعال يا عيلبور غوبلكا غلغدودا تاليسكا ميلتريغا سوماليا اي دغال مياشا لا شباب او غولو ككلا شاكته دغال كدعاي دولاد كا مغالدا دوسمريبا هلكلت بدن لغو قبطاي وحاله عيدمه دولودا اي كسميين دغموينكا قاري غوبلكا بنادرا erigaa dawladdu qaabilsan gurmadka abaaraha oo sheegay in abaaraha in beesha caalamka gurmad degdeg ah ay soo gaarsiinayso dadka Soomaaliyeed ee kuurida waqooyi oo beenisay in hubka nuclearka ay ka imanayso dalka Ruushka oo doona Somali Sudanese Hospital daryeel daween iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena waasoo waxna majmuuca taariikhda ay ku beegantaa 23 ka bisha 9aad ee sanadka 2022 igisal waxad maqashayeen qodobada ugu waaweyn sidoo fidsana waxaa la diyaaray Cabdiraxmaan Sheekh Xasan wama santa war soo saareena saaka Ahmed Maxamed Ibrahim markale subax wanaagsan dhigistayaal ku soo dhawaada qodobada wararka aad maqashayeen oo intaasii ka faafaysan diyaaradda dagaal ayaa xalay duqeymo xoogan ka geystay deegaanka u dhaxaya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud duqeynta ayaa ka dhacday sidoo kale xarumo la sheegay inay ku sugnayeen Al-Shabaab oo ku yaala deegaanka Bulacle iyo deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ila deegaanka ayaa keenay in uu sheegay inay maqleen dhawaaq jug culus ah iyo duqeymo ay diyaarado geysanayeen duqeynta ayaa la tilmaamay inay aad u xoogganayd waxaana ay ku dhacday xarumo ay ku sugnayeen Al-Shabaab duqeymaha diyaaradaha Ameerikanka ay ka geystaan dalka ayaa kordhay waxaana arintan ay ku soo aadeysaa xilli shalay Al-Shabaab ay weerareen deegaankaasina dhaqo iyo laba dilo oo Al-Shabaab soo aniraadeed Dhuusamareeb 30 km kaga beegan halkaasi oo laba maalin ka hor ay la wareegeen ciidamada dawladda oo maalmihii la soo dhaafay guluf ka waday deegaanada hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud Taliska militariga Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaal dhexmaray ciidamada xoogga ee Al-Shabaab kaasi oo ka dhacay duuleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Cali Cilmi Salaad ayaa warkani noo soo koobay. Waxa saaka degan xaaladda deegaanada sina dhaqo iyo labi dulle oo dhaca duuleedka magaalada Dhuusamareeb kadib markii gabadhci shalay halkaasii ku wada dagaalameen ciidanka dawladda ee dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab deegaankan oo maalmo ka hor ay qabsadeen ciidanka dawladda iyo kuwa daraawishta galmudug ayaa waxaa la soo sheegay in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka dawladda ee deegaanadaasi ku leeyeen lama oga qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaas maadaama xilli habeen ah uu xoogiisa dhacay hase yeeshee waxa jira guulo ay kala sheeganayaan dhinacyada dagaalamay warka soo baxay taliska militariga Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanada sina dhaqo iyo labi dulle kuwaas oo dhaca duuleedka Dhuusamareeb qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay howlgal ka fuliyeen deegaanada sina dhaqo iyo labi dulle ee gobolka Galgaduud halkaasna ay ku dileen dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo gaaraya 10 ruux halka kuwa intaas ka badan ay ku dhaawaceen qoraalka militariga ayaa lagu sheegay in la burburiyay goobo ay ku sugnayeen Al-Shabaab oo ku dhaw sina dhaqo sidaasna waxaa sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odowa Yusuf Raage oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka ciidamada geesta kale kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya sidoo kale ay qabsadeen deegaanka sina dhaqo balse ma jirto cid xaqiijin karta sheegashada kooxdaas Maxamed Cali Howlgal dad badan lagu soo qabtay ayaa xalay ciidamada dawladda waxa ay ka sameeyeen degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkani noo faahfaahinaya. Ciidamada amniga dawladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa booliska, militariga nisa ayaa xalay waxay howlgal saf ballaaran ka sameeyeen qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalka ayaa waxaa si gaar ah looga sameeyay degmooyinka Bondheer iyo Shibis ee gobolka Banaadir waxaana lagu soo qabtay boqolaal dhalinyaro ah
ciidamada amaanka ayaa howlgalka xalay bilaabay saacad markay 2 saacbiinimo dhalinyaradii ay soo qabteen badankooda yina siidaayay 6 saacbiinimo qaarkood ayayna wateen ciidamadu howlgalku aan beegsi gaar ah lahayn ayaa dhalinyaro hordhisay guryaha lagu galay kuwa magaalada ku maqan oo xaafadahooda u socdayaan sidoo kale loo diideen xaafadahooda aadaan oo saf ballaaran lagu galiyay wadooyinka waaweyn gaar ahaan wadada interlog ee degmada Boondheere qalqalgelin iyo hanjabaad boqolaal dhalinyaraha oo qaarkood oo dad laga soo kiciyay ayaa laamiga la tubay saraakiisha amaanka kama isan hadlin hadii ay jirto tuuno dhanka amaanka oo jiray iyo in dad gaar ah ciidamadu ay baadi goobayeen howlgalka noocan oo kale ayaa ciidamada amaanka bilaabeen muddooyinkii dambe inay ka sameeyaan degmooyinka gobolka Banaadir tan iyo markii ay soo bateen waxyaabaha amaanka duuriya maasiin Cabdiraxmaan ergiga dawladda u qaabilsan arrimaha abaaraha ayaa sheegay in caalamka uu gurmad degdeg gaarsiinayo dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira wariyana Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan ino soo koobaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame waa ergaga uu qaabilsan dawladda Soomaaliya gurmadka abaaraha oo la hadlay VOA ee ayaa shacabka qaaday in gurmad degdeg ah ay beesha caalamka hayso gaarsiin doonto maalmaha soo aadan dadka Soomaaliyeed oo ay saameeyeen abaaraha daran ee dalka ka jira gurmadkan ayuu sheegay Mr. Warsame in ay timid kadib markii isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bixiyeen dadaal xoogan isla markaana kulamo ay la qaateen madaxda ka soo qayb gashay fadhiga guud ee golaha qaramada midoobay waxa la leeyahay wixii dadaal la bixi karo dawladda madaxweynaha aniga oo erigiisa gaarka ah kulli waa bixinay dawladda qaar iyo deeq ay ballan qaadeen in bixiyaan dawladda Mareykanka ugu weyn oo umad celinayna dawladda kale sida Ingiriiska qadar iyo dawladda kale Talyaani waxayna wax ku deeqeen waa jiraan kuwa kalena deeqahoodii inay kordhin doonaan marka u warbixinay caasimadooda ku noqonayaan ay noo sheegeen marka rajada waa fiican tahay laakiin wali jaalajiski aad u weyn yahay wali waa jiraan aad u jiraan Geesteeda wasiirka wasaaradda bayaadaha ee xukuumadda Soomaaliya Khadija Magzuum ayaa hoosta ka xariiqday in dhawaan ay bilaabi doonaan dadaal wax lagu qabanayo isbeddelka cimilada maadaama dhibaatooyinka ugu daran ay tahay isbeddelka cimilada wax aad u muhiimsan waa dalkii hadda dhibaatada ka taagan waay dhibaatada kaliya ma aha amniga dalka waxa dhibaato kale maad ku haysaa waxay tahay arimaha isbeddelka cimilada oo fatahaadka iyo roob la'aanta iyo dhirta la jaraayo waxaan nimada maanta shirkan halka uu maano waxay tahay New York sababtoo ah ina garsiino dhibaatada maanta Soomaalida ku hayso Soomaaliya ku hayso isbeddelka cimilada wulu waxa dhageysanaysan warka subaxayda cada hulmiye markana warkii dibadda mas'uuliyiinta dalka Syria ayaa sheegay inay heleen meedadka 430 qof iyadoo la soo badbaadiyay 14 kale oo muhaajiriin ah kadib markii ay degtay doon ay la socdeen oo maraysay meel u dhaxaysa magaalada Tarbes ee dalka Suuriya iyo gobolka Alabar xubnaha la soo badbaadiyay ayaa sheegay inay ka yimaadeen dalka Lubnaan sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters Samar Qubani oo ah agaasimaha guud ee arrimaha degdegaha Suuriya oo soo xiganaysay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in muhaajiriintan ay soo badbaadiyeen ay ku jireen caruur gaaraysa ilaa 15 ilaa haatan waxaa socda baadigoobka loogu jiro dad kale oo la la'yahay kuwaasi oo la filayo in doonta ay la gudoontay isla markaana ay badda ku dhex jiraan guud ahaan warkiis waxna waa nagaynta